دولة جبوتي أيا قاطي طلابها لسكو أهشي إسكي إصفقرات إما دحوين بيحي يرئيس الوساري أبي يحمد وحنا قيلي او ديبادة كياني إنو سينا يو ديكيد ودن كيتو بياه بياها بدا عسكو طالا تاسيو حدود كجبوتي إيو ودن كيتو بياه وشرتا بغول ميلو كليا هذا ما تهي دونستي أبي يحمد يو ودن كيسا إيتو بياه ديغدا أي جبوتي إسكو هرتاقي سوهر ومركز سومالي لان geli oo dantiisa ka dhex arka wax kasto oo ay ku qaadanayso inuu sortaago heshiiskan ma aqbali doonta Addis Ababa dekedda ay ku yaboqday Djibouti warbixinteenan ayaynu ku falanqeynaynaa qodobadaasi qosol duub iyo xaraan siyaasadeed ayuu ku jiray Ismaaciil Cumar geli tan iyo markii ay heshiiska wada galeen madaxweyne Biixi iyo raisul wasaare Abiy Ahmed kaasi oo safkarad ahaa hase yeeshay ilaa iyo hadda aan loo bedelin heshiis rasmi ah Soomaaliya iyo Djibouti oo isku jaanaaya waxa ay ku xafiilamayeen sidii inta aan qalinka lagu duugin heshiiskaasi ay isu hortaagi lahaayeen inkastoo ay ka qoosteen dhammaan talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay qaadeen muddo 8 bilood ku siman oo haatan laga joogo markii ay safkaradka Addis Ababa ku wada galeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo raisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed talaabooyinka muujinaya aqoonsi caalami ah oo lagu kala bedelanayay fariisin ciidan oo biyaha badda cas ku yaala kaasi oo 20 kilometir ka kooban ayaa qaaday dawladda Itoobiya waxana haatan muuqata inay si rasmi ah u aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland Addis Ababa waxana ay u soo magacowday safiir buuxa iyadoo ciidamadii ugu badnaana ay maalinnimadii shalay ahayd ka soo qalin jabiyeen dugsiyada waddanka Itoobiya ee tababarada door muuqdo oo aan daaha dabadiisa ahayn ayuu ku lahaa Ismaaciil Cumar geeli muddadaasi iyo taariikhdaasi soo taxnayd ee uu lahaa heshiiska safgarada ee Soomaaliland iyo Itoobiya hase yeeshee digniinka madanbaysa ayuu ka helay adi sababa isagoo joojiyay dhammaan badhaqdhaqaaqyadii Soomaaliland iyo heshiiskan kulli diga ahaa toddobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyay markii raisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu uga digay inuu faraha kala baxo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada lidiga ku ahaa ee geeska ka wado wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Djibouti ayaa semaanta shaaca ka qaaday inay siinayaan dekedda burcada oo ugu yaboheen dawladda Itoobiya taasi oo ay iyadu si gaar ah u maamulanayso waxa ay leedahayna aan ka duwaneyn dekeddani ayaa u jirta 100 mayl oo kaliya xuduudka waddanka Djibouti iyo Itoobiya sidoo kalena waxa ay leedahay waddan laamiyo oo fududeynaysa badeecadaha iyo ganacsiga ka soo deega ee ay dawladda Itoobiya halkaasii ka raranayso balse Djibouti waxay ilowsan tahay Itoobiya inay dekad kaliya doonayn ee sidoo kale ay Soomaaliland ku heshiiyeen saldhig military oo biyaha badda casii kulaalaya inkastoo ay ku wada yaaliin Djibouti iyo Soomaaliland badda damaca lahaanshaha ahaanina uu ku jiraa Addis Ababa sidoo kale Soomaaliland waxa ay u saxiixaysaa in ka badan 100 sanadood fariisin military iyo dekad isku lifaaqan oo biyaha badda cas ku yaala kuwaasi oo caalamka oo dhan haatan casiiska ah waxana uu muuqanayaa yabo ah Ismaaciil Cumar geeleynan oo shuruudihi buuxin ay ku aqbali lahayd dawladda Itoobiya oo meesha uu ka maqan yahay fariisinkii military ee 20 kilometir ah kaasi oo ay Soomaaliland geedka go'aan uga dhigtay waddanka Itoobiya waxana durtaba isdiidaya doonista badbaadada ah ee Ismaaciil Cumar geeli oo dekedihiisa iyo marsooyinkiisa badda cas ku yaala uu ku badbaadinayo iyo dareenka dawladda Itoobiya iyo damaca ay ka leedahay badda ay doonaysay 100 sanadood ee ugu dambeeyay oo haatan ay Soomaaliland ka heshay inkastoo heshiiskii safkarada dhacay waqti dheer ka hor aan ilaa iyo haatan dhana loo dhaqaajin Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa se waxa muuqanaysa inay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed oo daah dabadiisa kaasi oo ay talaabada si uu wada qaadayaan dhaqaaqana markii ay wada sameynayaan Itoobiya waddanka Djibouti may weydiisan kari waayeen dekedda ay haatan iyagu iskood ugu dhawaaqeen baahiyaha taaganna waxa ka mid ah ayaa sababi leedahay ciidamada badda oo ay sanadihii ugu dambeeyay balahayd ayaa ay doonaysaa inay soo galaan badda cas kana helaan fariisin military oo ay baroosin ka dhigtaan Djibouti ayaa sheegtay yaboheeda iyo dalabka ay haatan u gudbisay dawladda Itoobiya inay uga dan leedahay si hoos loogu dhigo xiisadda Soomaaliya iyo waddankaasi u dhaxeysay muddadii aynu ku safreynay sanadka 2024 oo uu jiray heshiiska safgarada ee madaxweyne Biixi iyo raisul wasaare Abiy Ahmed balse danta rasmiga ah iyo duruufta Ismaaciil Cumar geeli kalifaysa ayaa taasi ka duwan oo waxa uu badbaadinayaa marsooyinkiisa badda cas ku yaala oo uu doonayo inaan lagula tartamin dhaqaalaha geeska iyo marinbiyoodkan muhiimka ah
xeerayaasha siyaasadda falqeeyaha ayaa saadaalinaya inaan waddanka Itoobiya aqbalaynin maadaama oo fariisinkii military uu ka maqan yahay dalabka waddanka Djibouti.